بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كأني تضبي أفرتناد كان مذا عشر هذه كساب سنة تفسيرك سورة آل عمران. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. حج البيت نواء قراءة له ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. مركا بيتكي او مسجد الله الحرام الكعبه دي اه ان با لغا سو هادلي اسغو لو جوابايو نيمك يهود اها او وخي ان درسي هورا شيغناي لييميد او نبي يا اصحابته لييم اما دوتكا كاناي مركي قبلدا اي لو حولي اما لو وريجيه رسولك صلى الله عليه وسلم يا مسلمين تيا يا مسلم لو دان وقت سي كما دنبايس او نهايه in loo jeesto kacbada iyo masjidullaahi alxaraam oo intaasoo aayadaad oo iska soo daba dhaceen wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka waxay ahayd wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra sajr almasjid alxaraam waxaysu maa kuntum fawalli wujuuhakum shatra. Marka ilaa laba goor kalena way soo laabatay intaasoo dhan adkayn wey masjidkii sidaa ahay loo waxaanka markii goodhowta aan ka hadlaynay waxyaabaha ilaahay ku karaameeyey waxaan ihi salaada ayaa loo jeedsanayaa oo la qaabilayaa ducada markaad ducaysanaysay fiican tahay in isaga loo jeesto xoolaha markaad gowracayso marka aad xataa habeenkii seexanaysa dhinacaaga midiga xagga qiblada haddaad u jeesan karto way fiican tahay markaad saxaroonaysa inaad xaggiisa u jeesato waa lagaa mamnuucay intaa o dhan marka maydka ugu dambeysa nolosha ka baxayso qiblada ayaa lagu jeedinayaa qiblada iyo tii dee ugu weyneed oo xajkii cimradii ah in loo xajiyo oo lagu waajibiyey ruux kasta oo muslim ah ugu yaraan sanad noloshiisa hal mar xajatul cumri la yidhaah inuu aado halkaas inuu soo xajiyo oo usoo xajiyo sidii nabigu u xajiyey waxay ku qoran tahay siduu nabigu u xajiyey xadiidu jaabir cinda muslim kutubaha xajka markay ka sheekeynayaan fiqhiga oo dhanna waxaa la ictimaadayaa asalkii xadiidka xadiidu jaabir ilaa markuu rasuulku madiine kasoo baxay ilaa siduu acmaashiisu dhan u gutay ayuu jaabir ibn cabdillaahi ka sheekeeyey imaam muslim yaa xadiid yuu agtiisa yahay. Marka sidaasaa loo xajinayaa nabiguna wuxuu leeyahay khuduu canii manaasikakum intuu hashiisii fuulay si loo arko. Marka xajkaas oo sanadkii mar ah waxaan u jeedaa cimriga hal mar ah tadawucna aad u aadi karto iyo cimro iyaduna aan xad lahayn yaa ilaahay ku waajibiyey wuxuuna ka mid yahay ruknun min arkaan alislaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walillaahi, marar badan baan sheegnay jaar iyo majruur laamkana hadda waa jaar majruur allah baa walillaahi haddii lasoo hormariyo waxay ka tufiidu lxasra la yidhi ilaahay oo keliya ayay u sugnaatay. Marka cibaadoo dhan ilaahay baa iska leh, maxaa jiraba laa ilaaha ila allaahu yaa micnaheedu yahay cibaado ilaahay baa iska leh. Marka xajkani cibaadooyinka waaweyn buu ka mid yahay ilaahay baa iska leh saas weye walillaahi ilaahay yaa iskale wuxuu ku waajibiyey cala annaasi dadka ilaahay wuxuu ku leeyahay wey walillaahi ilaahay wuxuu leeyahay oo sugnaaday cala annaasi dadka oo dhanna uu ku leeyahay xijjul beyti kacbadaas iyo beytkaas awala beytin wudica linnaasi ah mubaaraga ah hudan lilcaalamiin ah fiihi aayaatun bayinaatun waman dakhalahu kaana aaminan intaa oo dhan ah dhirtiisa aan la goynayn ugaadhiisa aan la ugaadhanaynin dhirta geed idkhir la yidhaahdo aan intaa sheego geed idkhir la yidhaahdo oo culimadeennu markay noo fasirayaan ay dhihi jireen waa dhikraha geed dhikri la yidhaah baa jira iyo cabaas baa markuu rasuulku yidhi alla idkhirkaan u baahannahayo
taashashka iyo guriyahan ku dhisana marka waa laga soo reebay baahidu wad garanaysa baahidu wixii loo baahan yahay wax kasta adururaatu tubiixu almaxduuraat meesha ay qaacidada ka qaateen usuuliyiintu iyay ka mid tahay taasi marka ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka oo dhan xijjul beyti kacbada inay u xajiyaan man buu ku leeyahay marka mantaas cala naasida ayaa laga bedelaya bedel naxwada un bedelka haddaad maqasho cala naasi yuu ilaahay ku leeyahay inay xijjul beyti kacbada u xajiyaan xajkuna waa sidaa aan sheegnay xadiid jaabir ku sugan waa la yaqaanaa sanad walba xajiya sanadkan unbaa aan la xajinin marar badan oon la xajinna way jirta ayaan loo qaadanin taariikhda islaamka way soo martay marar badan oo la xajin kari waaye nabadgelyo xumo iyo balaaya loo xajin kari waaye man ayuu ilaahay xajka ku leeyahay qofkaasoo istataaca awooda ilaahi beytka sabiilan waddo awood yacni yaa laga wadaa awood u leh qofkii awood u leh inuu xajiyo yuu ilaahay ku leeyahay dadka marka xadiidu jibriil markuu rasuulka sala allahu calayh wasalam marka jibriil uu weydiiyey islaamku muxuu yahay mal islaamu arkaanu islaamka shanta ah markuu sheegay waxaa ka mid a waxaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan saas marka xadiidkii ee aayaddu saasay isu leeyihiin istitaacadaas yaa awooda horta waxaan ka hadlaynaa sanad kasta miyuu qofka ku waajibaya ma cimrigaaga hal mar buu kugu waajibaya aayaddu markay soo degatay rasuulku wuxuu la hadlay dadkii maxaa jira annaas baa layidhi xataa yahuudi iyo nasaarada iyo hadday soo islaamaan xajka waa lagu leeyahay marka ayuha annaasu ina allaha farada calaykum alxaja faxujuu ayuu yihi nabigu sal allahu calayh wasalam isaga oo hadal u jeedinaya ilaahay wuxuu idinku waajibayay xajkee xajiya saas weeye marka nin unbaa kacay oo wuxuu yidhi afii kulli caamin yaa rasuul allah war sanad leen lama sheegin ma aayadduna ma sheegin ma sanad walbaa ma cimriga marbaa mutlaq baa la yidhaha waxaas waa la idlaaqay xajkii waa kugu waajibiyey wuu kugu waajibay marka nin unbaa kacay marka nabigu wuu aamusay kadib waa wuxuu yidhi maya fi lcumri mara hal mar bay waajib tahay hal mar weeye xadiidkaasay kusoo aroortay marka inay hal mar waajib tahay laakiin su-aasha ninkaas ama wuu ka xanaaqay rasuulka sal allahu alayh wasalam ma uu dhibsaday saxna ma ahayn yacni su-aal munaasiba ma ahayn wuxuu yidhi haddii aan dhihi lahaa buu yidhi haa nacam haddaan dhihi lahaa fii kulli xaaja nacam haddaan idin dhihi lahaa waajib baa laga dhigi lahaa mana idaan awoodeen saa darteed wuxuu yidhi su-aalaha badan iska daayay utdharuunii maa taraktukum ow maa taraktu lakum wixii anigu aanan idiin sheegin farhaka ani waxbaha faadhfaadhina waxba ha waweydiinina oo isaga aayadduna ay tidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wa in tas'aluu canha xiina yunazal alqur'aanu tubda lakum afa allahu canha wallahu gafuurun xaliim marka su-aalaha aan habboonayn oo haddii dhibaato ay ka imanayso hay weydiinin daruunii maa taraktukum waxaan aniguba aanan ka hadlin faraha ka qaada markaasaa wuxuu yidhi innamaa ahlaka man kaana qablakum ummadii idinka horreysay yahuud iyo nasaare waxaa halaagay hee ikhtilaafuhum liambiyaa'ihim khilaafkii ay ambiyadooda khilaafi jireen iyo wa kathratu masaa'ilihim iyo su-aalahoodii badnayd su-aalo badan bay weydiinayeen xadiidkan waa xadiid yaab leh wuxuu yidhi oo kale maa nahaytukum canhu fajtanibuu wixii aan idinka nahayo aan ha samayna aan idhaahdo ka dheeraada wamaa amartukum bihi waxaan idin amrana fa'tuu minhu ma istatactum waxaad awoodaan kala imaada iyana waxay waafaqsan tahay fataquu llaha ma istatactum iyana waafaqsan tahay wixii aan idinka reebana ka reebtoonaada
وهود وانينا وحيلا إذا فرنا أودين وكل بقى أنت إنه تأود هذا ماشى وقبلن أنت أود هذا تاي لقمه لكن وحن أود على هين إلهي سبحانه وتعالى كوما قبصني مثلا قبل ذي بعد ويدي ما لقيت هاي متقاند لقوما قصبي إلا واسك اجتهاد يسا ما بوجد سنكر تدب وعلى قاع فيني محجرة أود هذا ما إلهي وحكوا كل حساب تمي يعني واحد أودوا يالته مركا horta waa sidaas arinta kale ee meeshan marka la joogo xajka ay tahay in laga hadlo hal il hajj waajib ala taraahi aw ala al fawr qofki awoodi marka aad yeesho horta aan ku hormaro awooda la sheegayo oo man istaaca ilahi sabiilan istidaacadaasi maxay ka kooban tahay hal mar baan sheegayna hal wada dhageysto ko waa inaad caafimaad qabto oo awood aad ku xajin karto oo haddii gaadiid la fuulayo gaadiidka aad qaban karayso ood caafimaad qabto oo aad dawaafkii samayn karto oo jamaraadkii aad samayn karto oo xoog aad leo aad caafimaad qabto ko taas waa mid midda kale wax kugu filan oo lacaga hadda lacagun baa la qaataa waagi raashin iyo waxba la qaadan jiray zaad hadda saad lama qaata ee lacag kugu filan oo aad dayaaraddii ku sii fuusho ama markab iyo kolba waxay tahay gaadiid ahaan lacagtii aad gaadiidka isaga bixin lahayd iyo intaa meesha aad joogtay iyo intaad u sii socoto wixii aad ku noolaan lahayd ee sahay ku ahaan la-aana waa inaad haysato waxaa kale oo lagama maarmaana inaan wax dayn a lagugu lahayn haddii dayn lagu leeyahay xajka ma awoodid mana xajinaysid inta aad maqan tahay dadka ay nafaqadooda kugu waajibteen ee waxay ku sii noolaan lahaayeen waa inay haystaan waxaa kale oo intaas lagu biirinayaa meesha aad gurigaaga ilaa kacbada aad ka gaadhayso ama masjidka aad ka gaadhayso nabadgelya inay ku sugan tahay wax haba yaraata eh maaragtay khatar ah inaadan gelayn waagi hore dhulkaa la mari jiray saasaa laga wadaa waagi hore dhulkaa la mari jiray marka ama bahal baa jira ama waxaa jira cadow ama dadku dilaya waa inaad amni aad haysato intaa waa la isla fahamsan yahay waxaa ay culimmadu isku khilaafeen kana hadleen intaa oo dhan way jiraan laakiin waxaa jira dhexda markaad sii socoto yaa waxaa lagaa qaadayaa xoolo xaq darro ah waxa maksi la yidhaahdo maksi laa yadkhulu ljannata makaasun buu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam jannada ma galo makaas makaasun muxay tahay waa nin kaa xoog badan oo awood leh ama awood dowladeed ama awood kale oo burcadnimo ilan awooddu labadaa unbay mid noqon kartaa inuu markaa dowlad yahay inuu burcad yahay iyo dad falaagaa ninkaa awood badan xoolaha uu xoog kaaga qaado ama cashuura ku tilmaamo ama wax kastaa ku tilmaame xoolaha xaqdarada lagaaga qaado xaqdaro aan idhaaha xoogga iska dhaafe xoolihii inta xoog lagaaga qaado laakiin xaq ah kuma jirto masalan zakadii baa diiday dowladdii xoog bay kaaga qaaday zakadii ama canshuur xaq ah canshuurta mid oo maxina way jirtaa mid xaqiina way jirtaaye oo canshuurta xaq ah waxa weeyaan afar shardi bay leedahay sida a'imadu ay soo ururiyeen imaam nawowi iyo sheekhu lislaam ibnu taymiya iyo oo arrinta aada uga hadlay saddex afar shardi baa lagu xidhay canshuurta dowladda la siinayo inay xaq kugu tahay iyo inay maxi noqonayso kow dowladdu waa inay lahayn meel ay xoolo kale ka keento oo ku filan waa inaysan haysanin masalan haddii ilaahay batrool iyo adduun intusiiyo ay dharagsan tahay inay dadka shilin ka qaada maa iyaga dhexdooda kuwa dowladda ah madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo waxa jananadiisa iyo waxaas iyo hanti gaar ah oo ay leeyihiin oo maaragtay dowladda lagu socodsiin karaana waa aynsan jirin hanti gaar ahay leeyihiin qodobka saddexaad baahi waa inay jirto baahi ay ummadda u baahan tahay lacagtaas ay u baahan tahay waa inay jirto ta ugu dambaysa lacagtaa la qaaday waa in ummadda loogu adeegayo si cadaalad ana loogu adeegayo hadday jihaad tahay jihaadkaa lagu bixin oo ciidamadaa lagu bixin
هداي تهاي خدمات دتك الواقع مني أم عسبتال أو دولار دسيا أما واحد هرم مرنتن وإن يسي عدالة تهاي دتك سيدا مركا لغا قادني وإن يسي عدالة تهاي أو إن دتنا ليدا لغا قادي مايو وعنشور داف بالو سمين دتنا وا لغا قادي يدنا ما عنشور تا أي دتكو بحينا يانسي أي أنقطو مد حلالة أما حتى واجب واجب مركا يساس تهاي إنا بحيسة واجب بيكو نقون يسا واجب مركي أي ربطة إنا نقطة إنتاس عن شيء أي دوبان تهاي واتكو عيشان كرتان إنتاسا لغربا كتبا وانا غا سوى بارناي سيكا سوى سوى بارناي وحا سوى أروري أو سفي عنو سوى أروري الشيخ يوسف القرضاوي كتاب كيسا فقه الزكاة باب دان أو أرنتا كهلا يجر عن شورا شورا ذا دي لو آية مكسبة نقونا ساوى حرام زكاة من يون كرتيد ولا حق لا قاعد الزكاة من يوم كرتيد وحول الله قاعد دعي الزكاة من يوم كرتيد الزكاة معها وحول الله قاعد دعي سدي أذ ولا بحسن كرتنا ويكون بنان تهاي إن أتكلم لهم تو سدي حولها يكون بتبتسن كرت أتكون بتبتسن مركا مركا الحج ده تاس وحويان ده مناسبة أي كتب إن شاء الله مناسبة وين كلنا مركا نصومران وانكحل الدنا وما وحياه لو بهي هاي دتكو إنه وقاعدين يوب بهيهن إشكاليات كأه عشورتان هدا أدونك لقى قاضي يو وحسوره جاي الدولة ده رجع البيت كأيا سوره جاي عشور وضدك وحبل على هوا عشور بحية ضدك عشور تبي بحيان إنك موقف كمواطن كوين عشور بحية ضدك شغالها عشور تاعه وحبل قاستابة أذين اللي جوي دين ماي عشورتان وحلقو بحية وحودن كلقوه رمريا يا لقو بحنيا isbitaalada la dhisayo jaamacada la dhisayo iskuulada la dhisayo wadooyinka la dhisayo ciidamada wax lagu hormarinayo wax la wax soo dhan dawladdu xoolo kale ma haysay canshuurta la qaadayay marka hadii wixii wadanka lagu hormarinayo dadka si siman looga qaadayo maxaan ku idhaahdaa meel resource kale oo dawladdu aysan haysanin dad gaar ah aan lagu naasnuujinayn koona ayna tooga ahayn in xoolihii xadaynin mar haday sidaas tahay canshuurta in la bixiyo waajib bay noqonaysaa دي الشورة ده اللي وين وحن نغني ساعد مكسب نغني ساعي ولجاء كله لجاء هذا اللي يقانا يد اللجاء ده اسمه بين نغني مركز ده عيد لجاء كاقا ده سأجرته وده مركز سيس عطاء حج كبير بتاعه أمني جبان كهلا هنا موجته قلي أيا يا تسي مريسا ويقول كل مريوي هذا ما مركز ده بال العقته العقبة كاقا ده يعني إمام الشافعي وحقبا شلن هذي كان قضيان ولو شلن ها آتي حج كاس ما حج نيس واقي كلا إلهي كوا كزوليو الله نقارسيو محجر أمن متيد وانا منكر او إنا ذو حب حسو كوما بنان لكن أي ماذا كلا وحي ليهين هذي حولها لقا قاضي وحير أيهين وحكو صهرة وحكو أسكا قاتين وحك wixii aad ku soo tala gashay wuxuu ku soo hadha haddii aad ku xajin karto iska xaji ila xajida waajib ku gaama dhicin jumhuurtu salaasay leeyeen jumhuurtu salaasay leeyeen haday wixii ka wada qaadanayaan oo wixii aadan markaas ama aadan saad helaynin la dewaal oo isku midba oo wax mustatiic ba ma tihid ba markaas uma awoodid laakin haday waxna ka qaataan wax ku soo hadha ay kugu filan yihiin xaji marka jumhuurta ayaad mooda inay ku xog badan yihiin kale waxa isweydiin leh marka yaano saay su'aal ay ka taagan tahay wax ka hadlayna aniga maana dhakin hadda wax jidka ku fadhiisanaya ay ma jiraan laakin markii aad tagto xaramkii marka aad tagto lacag baa laga qaadaya lacag badan waliba baa laga qaadaya lacagta waxa la siinaya niman la yiraahdo al wakalaal muwahidun ama mutawifin dadka tawaafsiya ya laga qaadaya oo hadii aad lacagta bixin hata diyaaradaba kama soo deey kartid waad ka soo deey kartaa laakiin wadanka ma gali kareysaa waa in lacagta bixiso xajay ka mid tahay lacagtaana wax lagu ugu qabanaya ma jiraan adun baa la faaga waxa ma ogeyn aan tin dhooyinka la dhisayo tin dhooyinka dadku ma dhistaan dawladda u dhista marka ma dawladda lacagtaas ma halkaas la galiya tafasiisha ma hayo laakiin waa meel baarid u baahan maxaa jira lacagahan tirada badan ee aan aniga tiirkaygeena ahayn tiirkii anigu aan ku dhoofayna ma aha sahaydii anigu aan cunayay
kaanshigeega anaa la baxay jeefkayga anaa la baxay shilin la isiinaya male teendada la dhisay maahan wax kale oo la isiin biya xataa ada iibsanaya lacagta badan ee laga qaadayo ee ma soo gali kartaa maxsigi misamaya waxay u baahan tahay baarid dheeraad ay u baahan tahay marka istitaacadu intaas way man istitaac man cidi istitaaca awooda ilayhi masjidka ama xajkiisa sabiilan wada u haysta wadadaasna waxa weeyaan intaa aan sheegnay wey waa inay ciyaalkaaga waxay cuni lahaayeen reerkaaga aad haysato dayn lagugu lahayn wax kugu filan inta aad maqan tahay oo safarkaaga wixii tiidha kaaga bixi lahaa waxaad ku sii noolaan lahayd inaad haysato waxaba inaad caafimaad qabto wax ku dhacaya aysan jirin intaas ilaahay wuxuu yidhi waman ciddii marka kafara gaalowda hadda xajkii baa la daba dhigay xajku waa waajib baa la yidhi qofkii awoodo ayuu waajib ku yahay markaasa waman kafara waman ciddii kafara kufrida oo xajkii ku kufrida oo xajkii xajin weyda waxaa la ogaadaa fa ina allaaha ilaahay subxaanahu watacaala haniyun kii ka maarma weeye oon u baahnayn can haaulaai kuwaas waalcaalamiina haniyun can alcaalamiina caalamiinta waxa weyn wuxuu ilaahay abuuray oo dhan kownkan iyo wixii ku nool oo idilba ilaahay uma baahna marka xajkaaga ilaahay uma baahna weeye ilaahay wuu kugu waajibiyey laakiin haddaad xajin weydo ilaahay xajkaaga uma baahna waanad kufriday marka intaasna caddayn yar bay u baahan tahay fariido laga tegey waxa weeyaan oo lagu gaaloobo muran wuxuu ka taagan yahay un salaada ood og tihiin ruuxii tukan waaya nusuus baa ku soo aroortay waa kaafir waa mushrik labadaba markaasaa maca kaasaa culimmadu iyo khilaaf weyn baa ka taaganoo waxaa la yidhi oo culimmo badan ay qabaan kufrigaas waa ninka jaaxidka ah maahane hadduu salaadii waajibnimadeeda hadii uu rumaysan yahay ma ahan mid xerada islaamka ka baxay ma aha oo khilaafka ayo waa loogyahay waana laga hadlay cumar kastana waa laga hadlaa imaam axmed oo dhahaya diintu ka baxay yaa uun dee hadda madhabka xoogga maanta adduunka uga socdaan waa madhabka imaam axmed dadka haysta marka iyaga arrintaasi xoogga loo hirgelinaya oo inuusan ruuxaasi uusan muslin ahayn laakiin imaam shaafici iyo doodihii dhex martay imaam shaafici imaam axmed naftooda waa la ogyahay sidau subki soo guuriyey marka maxaa la yidhi marka oo tan lagu fasiray qofkii waman kafara waa qofkii wujuubulxaji qofkii inkira waaye saasay ku fiican tahay gaalnimada weyn oo dadka islaamnimada ka saaraysaay waa arrin caqiido sideeda idil xukun xataa kakxukunka ka taga ee diinta ka baxaya waa ka da waa ka jaaxidka ee diidan xukunka ilaahay amuu laba xun yahay xukunka ilaahayba ma rabu le uu xun yahayba waa badownimo ma haddaa dadka gacmaha laga goynayaa dadka saas ka saas yidhaahay juxuudka iyo inkiraada ama inuu wax fiican yahayba ka diida kaasaa yaa markiiba islaamka banaanka uga baxaya marka xajkana hadda kufrigan hadda xajka la sheegay waa qofka waajibnimadiisa diidan waayo en ogolayn en rumaysnayn qolo kalena waxaa tidhi maadaama loo jeediyey markii walilaahi cala naasi xiju naasna la yidhi naaskana muslim iyo keyrba ay ku jiraan yaa kuwii xajin waayey ileen reer banu israa'iil iyo yuhuud iyo wixii baa joogay kuwaasaa loo jeedaa na mufasiriin qaba way jiraan laakiin sida haboon waxa weeyaan kufrigan waxaa laga wadaa waa qofkii xajku inuu waajib ku yahayba aan rumaysnayn waman ciddii kafara kufrida oo gaalowda oo diinta ka baxda oo xajkii tidhaahda iguma waajin waxaa jira axaadiis badan oo daciif ah oo meeshan lagu sheego oo qofkii isagu xajin waaya maaragtay falyamut yahuudiyan ou nasraaniyan ha dhinto ama isagoo yahuudi ama nasraani ha dhinto laakiin axaadiisa oo dhan waa daciif wey
فإن الله إلهي سبحانه وتعالى غني كي كافتون وي كي كدقتون وي كان أباهنين وي عن العالمين انتو إلهي أبو راي أردن كوا كر جري يكو هوس جري منبا وحي إلهي أقباهن يهي مالي عبادة دوضان أما باهنا وحنا أما قبتان هداد إلهي عابد أضي دان تعادتهاي هداد إلهي عايس أضي كود درانتهاي إساقا وحدو كرين هداد عابدنا مالي ودوابا حديثكي وابل عقابا عانك أهائي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك من ملكي شيئا تتكرن هذه الروح عبادة بضان وكلا لنقضي إلهي حب أكرد الميس كأقو مجرم سنو إبليس وكلا هذه لنقضي إلهي وحمي يليس مركا وحا ودانتك الدد كوضا دادك دانتي سوي عبادة إن إلهي عبد عضي دانتا تاي إلهي هداد عاسدانا عضيق أمبي لفا عطادا تاي إلهي وحب أمكرنيس حج هداد دي دي حكم إلهي هداد دي دي إسلام هداد كبح لبا ما ربط إلهي واحد يالي مجرو سهل لعقا هذا مركا قيب تاهوري انتا سانو قبحاني هدانا عنوان كالي إصرار أهل الكتاب على الكفر وسدهم عن سبيل الله يعني الشقاء يا أطيبة ذات كان لي لأهل الكتاب يعني يهودي النصارى وأكو ما أنت جوجا وقدرن مركرون تلا شيء أنتي سو مرتي تاريخ ذا مركر لا إياه لا دجالن كدين تإسلام كا مركي وحوق بنيد واحد مركا وأرين أيكون مذ حضيجا يان وأهرين أي كسر الحلين كعب كعب أي كون أي كسر الحلين نعيب شها دين الإسلام هذا ودكت هنا وحلا دها إسلاموفوبيا ما بلا دها بو أري اللي يقانوي إسلاموفوبيا هو حويان إسلام نعيب أري اللي استعماله أو مصطلحات كأم الترمينولوجيا ما أنت إعلام كإيميل بكل جروا إسلاموفوبيا ما لها أي ما أنت النصارى ده أبضنت هاي أو يوروب إيوه أمريكا يا كندا دودي أحس يا أستراليا يا كل جد يا نيوزيلاند سيدر دعدي يا قف كمسلم كا العداوة يا لغو فيرنيا العداوة كبردا مدحو أسرني حجاب كا وحويا عدو يا لاركا العداوة يا لغو فيرن مجتمعنا ساسو فيرنيا حد ضد أفك أنت يكسر وجود بتابع جعانتك تي جعان بأنت الروح اللي دلي يهدي واحد لترى إلى هم بيروح سابن تاعي تعسوا حويا وابا وإسلاموفوبيا لكن محيص ما رضوا ترى هذا إن دول اللي جميعا يروح يعمل قانة بيد ما مركو كقانينه يأفوفي ماشي مرك ما دري مس وكل ما يسنا يا كاس لكن هذا الحنون كده أنت واحد عرري وإسدفاعي مقتهي كوان هذا إسلاموفوبيا يكون عنصريين تي يوحى كدرا كوا ليبراليين تي ساكع دقيا الدين هو إسكوميديو بين آدم كوا أساسيو بين آدم بين إسلام وضع النهاية كوا رهية وأنت وجدد وقدم بس أي تأييج الدين ماله إن الدين هذا كاس عران تقال كاس مركب ما أنتوا أدون كوا حق بدنيا هاي مركا إلهي دو إنه قد دقيا قرآنكو سيد مالنتي أسود دقيا مانت إسكو مدوي مركا إسرار أهل الكتاب على كهرتا قال لماذا هذا كما تقيان ومسو إسلاميان يوسدهم عن سبيل الله يجدك إلهي وإسلامك إنه داتك وديدان إنه هندنا لسوق قلين كي كجرين أي كبحيان حتى يكبحين كريوايان هذا وأقو هروح الإسكو دي إن لغا سعره لكن وحلوه الشيء وحليه كساري ضاد معنا ماله وحتى ميلان جينا ما هينه وحويان إسلام كارون هلا قد قال إسلام عن كيس حلا أهين وأسيدي إسكود إسكود يجرين يهودي النصارى ذي وقت جي رسولك صلى الله عليه وسلم لكن هذا ولا بقول يستي إن إسلام كلا قد قال سقوا لي بالعكس سنة يدد إسلام شجعنا يا وحن إسلام كأهين إسلام ناقصة إسلام فالح إنسان مشوهة إلا قد يقول مركا آيات كاسنا
إن شاء الله تعالى عشر قصص على أيانوها اللينا قل يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. هذا بالله التوفيق، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله. ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة